marabtaa inaad noloshaada bedesho sanadka cusub ee 2024ka balse ma garan laadahay meesha aad wax ka bilaabi lahayd sanadkan cusub ee 2024ka hadii aad diirada saarto 4 xirfadoodan ku sheegi doono waxaan ku hubaa inaad noqon doonto qof ka duwan qofku ahaan jiray si aad u barato 4 xirfadood kaliya waxaad u baahan tahay internet computer iyo mobile kaaga sanad kasta wadankeena waxaa ka baxa jaamacadaha kumanaan dhalinyaro oo maanta shaqo aan haysan guryahana iska fadhiya hadii aad tahay qof dhalinyaro ah oo weli bina nolosha u da'yar ka faa'iideeso waqtigaaga iyo tiknoolajiyadaha cusub ee adduunka ku soo kordhaya marba marka ka dambeysa dhaqaalahaagana kor u qaad waayo maanta adduunku wuxuu noqday digital soo dhow marka la daawadee waanigoo ah Nadire Siciid waxaynu saarannahay waddadii aynu ku gaari lahayn 300 kun oo followersa nagu soo biir hadii aanad ka mid ahayn asxaab tanagaga xidhan dhanka Facebook page-ka muuqaalkan like saar si aad u ogaatid 4 xirfadood ee noloshaada wax badan ka bedeli doona u shargare video-gan qof kasto la jeceshahay horumar iyo wanaag ma waxaad maanta wali sugeysaa oday reerkiina ah inuu ku kaxeeyo si uu shaqo kugu raadiyo wali ma waxaad aaminsan tahay oo kugu jirta fikradda ah in hebel ayaa tahay amba in hebel amba qabiil hebel ayaa tahay oo shaqo sidaas ayad ku helaysaa ee iska sug inta xafiis lagaaga yeedheeyo oo guriga iska fadhi maanta laga bilaabo inaad qof bini'aadama isku xidho amba wax ka sugto maskaxdaada ka saar qofna waxba ha ka sugin hadii uu ilaahay dadka wax kaa siiyana waa alxamdulillaah balse meel ha iska fadhiisan adigoo iyaga sugaya qofna waxba ha ka sugin hadii aad iska wax u qabsato runtii isbeddel waa samayn kartaa maanta talooyinkan aan ku siin doono hadii aad sidooda u qaadato samir badan aad muujiso waxaan ku hubaa in noloshaada wax badan ay iska bedeli doonaan number 1 content creator xirfadan ugu horeysa waa ugu muhiimsan aan kula talin lahaa qof kastaba inuu barto noqo qof content creator ah waa sida aniga oo kale muddo ka badan 3 sano iyo dheeraad waxaan soo gudbinayay barnaamijyo waxtar u leh bulshada 3 sano iyo dheeraad ayaan ahaa content creator anigoo Facebook page-ka ku soo gudbinaya xogo badan waxaa jirta su'aal marar badan igu soo noqotay sideen muuqaal u samayn karaa iyadoon wajigayga la arkayn runtii taasi ima ka way fududahay ani ahaan wajigayga hal maalin lama arag sidaasay tahay waxaan dhisay community amba dad amba bulsho kor u dhaafaya 204,000 sida aniga iigu suurto gashay ayaad adna u samayn kartaa wax adag maaha kaliya waxaad u baahan tahay inaad raadiso xog muhiim ah ood bulshada u soo tabin lahayd sidoo kale muuqaalo amba sawiro aan copyright lahayn waxa kaliya iska ilaalin lahayd waa copyright-ka si aan lagugu qabsan samayso Facebook page, YouTube amba TikTok kuna soo gudbi barnaamijyo waxtar u leh bulshada anfacayana qof kasta noqo qof wax abuuri kara oo dhisi kara community wanaagsan markasta ay sii bataan bulshada kugu xidhani waa markasta aad helaysid chance-yo badan xitaa waxa ku soo dalbanaya shirkado raba in loo sameeyo xayisiin waxaad si yaro fududna ku heli kartaa shaqooyin qiimaha hodu aad u sareeyaan sidoo kale shirkadda Facebook waxay ogashahay muuqaal kasta soo dhigtid inaad lacag ka sameysid ma ogtahay Facebook inuu ka lacag badan yahay dhammaan platforms-ka laga sameeyo lacagta waxaana ka mid ah YouTube-ka hadaba ka faa'iideeso chance-kaas oo noqo qof content creator ah bulshadana u soo tabiye wax wanaagsan waxaa jira Soomaali badan oo wada qaldan u qaaday amba u maray sidii community u dhisi lahaayeen heer waxay la gaadhay wadadaas qaldani inay ay tamaan amba qabiilo soo caayaan af xumo ay ku joogaan dadkaasi maanta social media-ha sharafti iyo karaamadi ay lahaayeenna waxay ku lumiyeen halkaas iyagoo isleh noqdo dad caana oo la yaqaano waxaan kaaga digiyaa adigu hadaba inaad wadadaas qaldan qaado iska ilaali inaad wax xun ku soo gudbiso social media-ha sumcadaadana ilaasho si aad content creator u noqoto waa inaad ka fikirtaa waxaad bulshada ula iman lahayd hadaba yaa 2024ka ila noqon doona content creator igulana soo beeri doona halkan isku muujidaa wadee dhanka commentiga qoraalno ku soo qor si aan ku arko number 2 video editing waa hubaal qof kasto raba inuu noqdo content creator ugu horeyn wuxuu u baahan yahay inuu barto qaabka muuqaalada loo edit gareeyo amba loo hagaajiyo videoyadana loo duubo xirfadan video editing-ka haddad barato waxaad samayn kartaa muuqaal kasto u baahato adigoo ka marmaya inuu qof kale ku edit gareeyo amba ku hagaajiyo xirfadan hadii aad barato shaqo ayaad ku heli kartaa naftaadana wax waad ugu qaban kartaa number 3 graphic design xirfadan hadii aad barato waa mid aad u qiimo badan adigoo gurigaaga jooga ayaanad ku shaqeysan kartaa kaliya halka shay aad u baahan tahay waa computer ganacsi kasta oo maanta adduunka ka jira wuxuu
ubahanya hay qof u sameeya design-kay rabaan khibradna u leh qaab sameynta naqshadaha amba design-ada graphic design waa xirfad aad ku shaqeysan karto adigoo gurigaaga jooga waxana dhici karta in ku soo dalbadaan dad wadamo kale ku nool number 4 software developer hadii aad barato waqti badan aad geliso xirfadan runtii iska daa naftaada kaliya inaad horumar gaarsiiso laakiin waxaad wax u qabanaysaa bulsho badan waa xirfad cajiib ah waxayna ka mid tahay shaqooyinka loogu baahida badan yahay uguna lacagta badan inaga Soomaali ahaan way yartahay dadka yaqaana xirfadan amba barta hadaba isku taxaluuji waqti badan geli sidii aad u noqon lahayd software developer afartan xirfadoodan ku sheegay mid ka mid ah dooro sidaad u baran lahaydna waqti badan geli adigoo qorshaha ku darsanaya inaad u samirto go'aanso sanad amba laba sano inaad barato waqtina geliso muddadaas aad go'aansatay kadibna eeg meesha taagan tahay iyo midaha aad heshay daawade hadii aan la soo gaadhay ilaa iyo dhamaadka muuqaalkan waad ku mahadsantahay waanigo ah Nadiris Eid videogan xaqiisa si maadaama uu waqti badan iga galay adigoo like saaraya una share garee muuqaalkan asxaabtaada iyo family gaagaba